Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Abdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo garoonka diyaaradda ee shaati gaduudka sii sagootii xilibaano oo tirhaan iyo deereyeen 42 xilibaan oo badanay gudiyada golo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilibaanada iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku qayb gala doona seminar aqoon kororsi ee kaas oo yahay qaban qaabidii uu Soomaan u soo socdo doona muddo shan maalin ee waana la ka barada doon habkii uu shaqeeyay gudiyada baarlamaanka adduunka yoogan antiyo milas yuroogan kulan la qaadada doona baarlamaanka dowlad Kenya qaar ku tirsan xilibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dareen jo luwadaagi warbaahinta Koonfur Galbeed iyo sheegay inta seminarku iyo ku faa'iido doona aqoon dan ee shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed waana qaar ku tirsan oo dareen jo ku warbiyaayaan taas iyo salaame tan la maadmay eedanka faraxsana tababarku un baahan tababarkaas oo ha kuma qonaalo daawnta weber hal maalin oo socda iyo saddex maalin oo ashar qayli la qaado iyo hal maalin oo la kulmaan maamul goboleedyada iyo hal maalin oo la kulmaan federaalka oo Kenya iyo maalinta dambe oo unaha baahna way eedan jeela inuu eedan ku faa'iideysan doono walnaha ku barado doono qaabkii gudiyada in shaqeeyaan unuuna taas macnaha safayl aan ku barado doono taas injeen insha Allah haddii Ilaahay eedan aan ka faraxsanna insha Allah tiin horeeytay tababarka in horeeyay in Kenya baahanu iba Ilaahay ku rajaynaa in tababar kale na qaadan aqoontaasi oo meel leeyahay su'aalaha warsteen waa aqoonta oo baarlamaanku uu ku faa'iideysto doona tababarka lan qodo doona workshop kaasayti ma ku mid ah meel leeyahay gudiid baarlamaanka oo ku mid ah gudiid isku dhex jiraan oo gudiid oo baarlamaanka dhamaanti oo ay ku mid ah workshop dadka lan qodo ma ku faa'iideysto doonana aqoon kororsiga oo lan qodo doona oo ku mid ah meel leeyahay sharciyada baarlamaanka iyo meel leeyahay sharciyada iyo meel ee dastuurka qodobada ku mid ah marka eega meel ee aan kama hanagaana dadkii oo meel ee taqaban qaabay iyo dadkii ku shaqeeyay workshop kaas ee eega ma sidii awon kororsi mis marka meel raay qaabkii ay shaqeey lahayn gudiyadu oo marka meel raay baarlamaanka iyo wuxuu shal gadiisan een wali lana tayada in marka meel raay hol baarlamaanka baahnaay mis marka meel raay tababar leen baahnaayo lana marka dadkii ku faa'iideysay marka meel raay wadansho dib kala nagad wali oo aragan wali oo baradan ilaahay niweel wali lana idaladii safarkaasi tababarkaas aan iga wangaabay iyada ma hasanta seminarkaas oo lagu qaban doono wadanka Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi seminarkaas waxa uu socon doonaa ilaa iyo muddo shan maalmood oo aan rajaynayo xilibaanada in waxyaabo badan ay kasoo kororsan doonaan waxyaabaha lagu baran doono tusaale ahaan waxaa ka mid ah qaabkii ay u shaqeeyaan gudiyada baarlamaanka uu ka kooban yahay sidaan ognahay annaga baarlamaanka Koonfur Galbeed ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed aan niraahday waxa ay ka kooban 17 gudi kuwaasoo gudi walbana waxaan ognahay inuu yacni la shaqeeyo hay'ad gaar ah sida gudiga waxbarashada inuu la shaqeeyo wasaaradda waxbarashada oo kale sida gudiyada caafimaadka iyo beeraha oo kale gudi walbo hay'adaha shaqada kala dhexeysa ayaa macnaha uu la shaqeeyaa sidaa darteed sidaan ognahay cilmi ama aqoon kororsi weligiis lagama weynaado marka gudiyadeena waxay fursad u heleen maanta waa ilaam hadis taasoo ku amaanan gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Sheekhuna oo isagu juhdi badan ku bixiyay qaabkii xilibaanada Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen capacity building wax loo yaqaano ama yaan aqoon kororsi waa markii in ka horeeytii oo xilibaana ku tirsan baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed tiradiyo Anton Diras iyo aqoon kororsi oo ka baahan meel ku baxsan guutaan dalka tanay horseedan eeta horumar iyo hiigsada ay tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Faisal Maxamed Isaaq warbaahinta Koonfur Galbeed baydhabo